إلا بقى أنا لسه أنا تلات أجول قعنت أو تاجن. أوكي أوكي ديجيا ديجيا يا ديدي يا ديدي يا كأمسي يا كأمسي هيرك دوري شوي كوا أنصح هذه هذا ثم سنتي مركو وحن هم بليا ودريا ابنها بارلمان كفدرال كسوماليات لبدي سقوله أو كسارة دبر كي سوماليا كحنا مركي أي أفر عتب أو كمل الدستور كأسيحيين أفرتي عتب وحد على يصدح الحير كي ودم بيا دور شوين كمان تانا سحني وحن لا يا بارلمان ككوبي تمنادو واحد نقطتين مجا يمسكب كوي قادباتي واحد تين كوي تاريخ وشاجي دون تاتين كوي دل كوي وهر سيدا يا إنه ديمقراطية كدورته قف هل قف يقعد لقو دورته إن هذه ذنكو نقطتان مشرحين أو أب محاذنا يوحصوا دونتان أب بحيالنا نقطتان دعوت كديبتان إذا كان الله ينيع ذايا وحن هل كان هم بليا يسلان وقدر يا قد جي جا كميل قارك آه إلا بدك قله أو ما أنت سق روح بدن وسوق قابيي أو أرميه هوانك أو كهذا يا وسير كيجو أبا قيس كسوماليات جنرالك وقصر رأي سومالي أو أهلي قرن أنا هم بليا إنتو يدي أيا يقول فلان يا سيدي قيمة يا قايا على هذا وحشاد ما أنت وحى هلك أقول سو هو يتي قبل كي بنادر وكم غنا قل ياشا برلمانك أن قل دجال لهين إن رنتي سلا وانسه خاتمه أو ما أنت تمي دعسة سي خاتمه إن دور الشدة يكُجران وقبل هانا يكُجران دجان هانا يكُجران كنا صار دورنا يوم وأقول سو هو يتي ومدة سوماليات وحنا إسكال ما هنقيج يا بل مرنتي ده يا ودحين تده مدحويناه جمهورية فدرالك سوماليا مدانة بروفيسور حسن الشيخ محمود أو بلابي إن هو وحو صدح تهرم كسو بحي وحكا عصب داد كيسا هو قد بيو مركا أنه هدانا هاي حمني قلها بارلمانكا إلا بدا أقل أو أكتين هذا كيسي وذا تشوغا وسيركي يا سنتركي يا حيل دبانا دي وحلينا هاي سوماليا هاي وريها الله سعدو دبيا الله نقوني دالكو وحو قلت دور شقا في عوضا waalaga baxay ninkii waxa la yiri wax rabaa iska dhaa hankaagu hadaa fareer hebel hankiinu hadaa fareer hebel tartankeenu waa xisbiya siyaasadeed oo aan galno oo aan ku tartano oo aniga qoyskayga gurigayga inta ka soo baxaysay saddex xisbi qaran aan ku kala biirno wabillahi tawfiq waxyaabaha khaldan ee media galinaysiin Soomaaliland waxay ka tirsan tahay jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya annagaana u taagan midnimada umada Soomaaliyeed kursiga ma hayna aashqaas ku soo baxday laakiin waa tartan la galo furan oo lagu yimaado waxana dooranaya shacabka Soomaaliyeed ee meel kasta waxaan leeyahay hambalyo hambalyo hambali bogaadin oo baarlamaanka federaalka Soomaaliyeed ka kooban labadiisa aqal gudoonkiisa iyo xildhibaanada labada aqalba runtii dadaalkay sameeyeen bishan oo ku wajahnaa dhameystirka shuruucdii doorashooyinka oo maanta yacni uu soo gabagabowday oo maanta lagu soo khatimay sharcigii doorashooyinka horeyna loo ansixiyey tii guddiga doorashooyinka iyo tii ururada iyo xisbiyadaba marka taas macnaheedu sida hore loo sheegayba waa guul soo hayti bulshada Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan oo aan leenahay waa guul maxaa yeelay runtii waxaa loo dareeray ama runtii la ansixiyay ama soo gabagabowday doorashooyinkii dad banaa ee muddada dheer soo jiray 2015 sano waxaana loo gudbayaa doorashada qof iyo cod ah dabcan taasoo runtii ku saleysan dimuqraadiyada dhabta waxaan rabaa ugu dambeyntii inaan hambalyo iyo bogaadin u soo jeediyo guddiga labada aqalka koobnaa ee ku meel gaarka ahaa ee soo diyaarinaya hawsha runtii iyo xubnaha baarlamaanka federaalka ee ku daridii ay ku dareen ama soo jeedintii ay soo jeediyeen
حقوق ذي متلاذ قبل كبنادر وقول يسي تي ماركتي ترادا قولا أخي كسر كنت أفرت هذه يوم متلاذ عاصمة متلاذ قبل كبنادر إن السو يعني سوان صحيين متلاذ قبل كبنادر كنا صحيين سقاشن يو تدوبة حبين تنكاله أو هيد يعني ترادا ماركتي دقموينكا أو إي إي بيغا أو غوغلكا بنادر إن يعني اللي قصور لقي ترادا ماشي كيه لشان التوماني كوي توان إن اللي قد لقي تضوي لباتن يو كوي لباتن أو إيغا إي بيغا إيغا اللي قد لقي لباتن تضوبا بيغا اللي قد لقي كوي لباتن يو دمان رونتي أنصحنتي الأنصحية يعني سيدا يعني أو وليبا أنا الحين أو مجران زده ما أنروه وضرت جود أو وليبا أغلبية ده اللي أنصحية هذا عد بنتي بكل يوم سمينا هاي أدم وسود وينينا وحلينا هاي وقول وحلي هنبلي تدور شوينك وقريب كريه وين يفليان قندة هواينك أو أه وغيران صدم بقول كيبا حبنا هلا دورنا اللي سس كحس بكستا iyadoo saddexdi kursiba mid ka mid ah ay haween kali ah ku tartamayaan waxa uu ku soo kordhiyay qodobka 24aad faqradii 7aad oo dhigan sidan urur ama xisbi kasta marka uu soo gudbinayo liiska musharrixiinta waxa ku waajib ah inuu soo gudbiyo qoondada haweenka ee 300 isagoo xaqiijinaya in saddexdi kursiba mid uu haween yahay waxa wax ka bedel iyo dib u habeyn ku sameeyay qodobka 86aad ee ka hadlaya nidaamka qaybinta kuraasta iyo codadka ee golaha shacabka una dhigan sidan xisbiga gudahiisa musharrixiinta waxa ay u kala guuleysanayaan sida ay u kala cod badan yihiin iyadoo oo la dhowrayo habka saami qaybsiga beelaha Soomaaliyeed beel wadaagta kursi lambar oo ka soo baxda xisbi siyaasadeed mar labaad ama saddexaad kama soo bixi karto xisbi kale guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka iyo soo hadimaha waxa uu marka koowaad ku dhawaaqayaa kuraasta xisbiga ugu codadka badan waxaana soo baxaya musharrixiinta ugu codadka badan ee tirada guud ee xildhibaanada uu xisbigu helay marka labaad waxa ay guddigu qaybinayaan kuraasta xisbiga labaad kaalinta labaad galay ku guuleystay waxaana soo baxaya musharrixiinta ugu codadka badan ee aan ka soo jeedin beelaha ku guuleystay kuraasta xisbiga kaalinta koowaad galay marka saddexaad waxa ay guddigu qaybinayaan kuraasta uu xisbiga kaalinta saddexaad galay uu ku guuleystay waxaana soo baxaya musharrixiinta aan ka soo jeedin beelaha aan ku guuleysanin kaalinta koowaad iyo labaad kuraasta xildhibaanada golaha shacabka ee ka soo jeeda gobollada waqooyi Soomaaliland waxa ay ugu kala guuleysanayaan sida ay ugu kala cod badan yihiin oo noqonaysa horeeya dheereeya haddii ay dhacdo in laba murashax isku cod helaan waxaa guuleysanaya musharaxa xisbigiisu ugu codadka badan yahay kuraasta xildhibaanada golaha shacabka ee ka soo jeeda beelaha laga tirada badan yahay oo noqonaya horeeya dheereeya haddii ay dhacdo in laba xisbi laba musharaxa isku cod noqdaan waxaa guuleysanaya musharaxa xisbigiisu ugu codadka badan yahay astaanta kuraastu waa tirsiga ama lambarka kursiga oo ah golaha shacabka waxa uu ku soo kordhiyay qodobka 96aad faqrad cusub oo ka noqonaysa nuqulkan faqrada 3aad una dhigan sidan kuraasta xildhibaanada aqalka sare ee ka soo jeeda gobollada waqooyi ee Soomaaliland waxay xisbiyadu ugu kala guuleysanayaan sida ay ugu kala cod badan yihiin saamiga codadka ansaxay ee ay xisbiyadu kala heleen waxa uu ku soo kordhiyay faqrada 1aad iyo 2aad ee qodobka 27aad oo ka hadlayay buuxinta kuraasta bannaanaanta xubinta kaydka ah waxa uu ku soo kordhiyay qodob cusub oo ka noqonaya nuqulka qodobka 57aad kana hadlaya kala dirista golayaasha deegaanka waxa uuna u dhigan yahay sidan golayaasha deegaanka ee dalka waa la kala diri karaa iyaga oo aan dhammaysan muddaxileedkooda xaaladaha lagu kala diri karo iyo qaabka loo kala diri karaa waxaa ka mid ah marka ay saddex kalfadhi oo isxiga sabab la'aan u qabsan kari waayaan kulan marka ay dhacdo in khilaaf iyaga gudahooda ah uu ragaadiyay shaqadii loo igmaday marka ay saddex meelood oo meel oo xubnaha golaha deegaanka ah ay soo jeediyaan isla markaana ay ansixiyaan saddex meelood oo laba marka uu guddi gaar ah oo madax bannaan
ومجابه مدحونه تمريض فردالك صوماليا اي باران جفف كدعي اغلها عاصمتا اما غلها دجمو او كمدا عاصمتا اللدكو اهلكو الشدودا اي وربحين ياتلوين هو فنكسو جود بيان مركو جود ديغار او مدح بنان او مجابه غامية دولت غبالات اما اسسي خاتوما اي باران جفف كدعي اللدكو اهلكو الشدودا اي وربحين نكسو جود بيان marka ay dhacdo xaaladaha ku xusan faqrada 2aad ee qodobkan madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya waxa uu kala diri karaa golaha caasimada ama golaha deegaanka ee degmo kamid ah caasimada marka ay dhacdo xaaladaha ku xusan faqrada 2aad ee qodobkan hoggaamiyaha dowlad goboleed ama SSC khatuma waxa uu kala diri karaa golaha deegaanka ee degmo kamid ah degmooyinka maamulkaas hadii ay dhacdo mid kamid ah xaaladaha ku xusan faqrada 3aad iyo 4aad ee qodobkan madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya ama hoggaamiyaha dowlad goboleed ama SSC khatimo waxa uu magacaabayaa maamulka meel gaar ah inta laga dooranayo gole deegaan oo cusub muddo 6 bilood ah sidoo kale gudigu waxa uu soo kordhiyay faqrad cusub oo noqonaysa nuqulkan ka noqonaysa qodobka 76aad oo ah maamuska xayoobinta duqa caasimada Muqdisho ku xigeenada iyo gudoomiyeyaasha degmooyinka iyo ku xigeenadooda una dhigan sidan maamulka xayoobinta duqa caasimada iyo ku xigeenada ama gudoomiyaasha degmooyinka caasimada waxaa soo jeedin kara saddex meelood oo meel ee golaha caasimada ama golaha deegaanka ee degmada maamulka xayoobinta duqa caasimada ama gudoomiyaasha degmooyinka dowlad goboleedyada ama SSC khatuma waxaa soo jeedin kara saddex meelood oo meel ee golaha deegaanka ee degmada mas'uuliyiinta kor ku xusan waxaa maamulka xayoobin lagu sameyn karaa hadii ay dhacaan sababaha soo socda xilgudasho la'aan jir ahaaneed ama maskax ahaaneed ku xadgudub dastuur iyo jabinta xeerarka dalka uu yaal maamul xumo baahsan musuqmaasuq iyo ku tukrafal awoodeed iyo ku gucidda falal anshax xumo oo lidi ku ah shareecada islaamka iyo dhaqanka suuban haddii ay dhacdo in duqa magaalada ama ku xigeenka lagu sameeyo maamuska xayuubin golaha caasimada ama golaha deegaanka ayaa iska dhex dooranaya xubintii buuxin lahayd booskaas waxa uu soo kordhiyay qodob cusub oo ka noqonaya nuqulka qodobka 28aad oo ah doorashooyinka kala duwan ee dalka una dhigan sidan dhammaan heerarka kala duwan ee doorashooyinka dalka ha ahaadaan baarlamaanka federaalka Soomaaliya hoggaamiyeyaasha dowlad goboleedyada ama SSC khatumo iyo ku xigeenadooda golayaasha wakiilada golaha caasimada Muqdisho duqa caasimada gudoomiyeyaasha degmooyinka caasimada golayaasha degmooyinka dalka iyo duqa magaalada iyo ku xigeenka waxaa lagu dooranayaa si waafaqsan xeerarka doorashooyinka qaranka ururada iyo xisbiyada iyo dhisidda guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka iyo soodimaha doorasho kasta oo lagu qabto hab aan waafaqsanayn hanaanka ku xusan faqrada 1aad ee qodobkan waa waxba kama jiraan null and void ugu dambeyn guddigu waxa uu gudoonka labada aqal xubnaha sharafta leh si xushmad iyo qadarin ku jirto uga codsanayaa in ay ansixiyaan hindisaha xeerka doorashooyinka qaranka ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo qayb weyn ka qaadanaya doorashooyinka iyo dowladdiska dalka waa mahadsan tihiin intaasaan ku soo gabagabeynayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu gudoomiyaha guddiga aad iyo aad u mahadsan yahay maanta waa arrintii saddexaad iyo u odaynta heerka guddigu waa soo dadaaleen marka maadaama si fiican loo dhegaystay waxaan rabaa codkii aan qaadayna holweedeena has diyaariyeen labaanada iyo sanatarada sharafta leh oo dhigtiina siya maaragtay natiijadii maaragtay si aan u gaarno labaanada iyo sanatarada sharafta leh soo jeedinta siday guddiga u soo dhammaystireen yacni gudoomiyaha looga akhriyey helbaanadii sanatarada ogol gacanta u taagan okay dijiya yaa diiday okay dijiya yaa ka aamusay okay aye natiijada soo qora
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. قدون كل بعض أقل جمهورية فدرال كصوماليا اللي ما نظر لبعض أقل قدقة كميل جار قدقة وذا شركة كميل جار كا دمارة. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ماركو هوري إجا قدوم السلام قيمة بدن سيدو كلا إجا قدوم ما هاد علين يبغى أدين كو أدم واجبات كقرن سيدا هالكاسني بعض على أدو قدتين ونا عن سحسين هند شرعيات كا دور شوين كغرق عن سحسين تحير كروح موشنا يا كغونا شهر لبضا قولة بارما كا تموريا دا فدرال كاي سوماليا قد شدا واجبات كو دا تستوري كا إنا يدل كا كاقب سونتو دور شوق في عودة يو أو حلالة أو أي شعب كا سوماليا كو دوران أيان داد كي كمتالي لها دمان هيا دا هلا دورتو هر ديغان هر دولت قبلات يا هر غرنبا انسحنت حير كان وحو دمانت قادو يهي هولها يا هبراعية دا اي قدية دا دور شوينكو كفلون ايا واجبات كودا ان اي دلك كقب سونتو دور شوفن عدالة دا حيرار كيدا يا هبراعية دونا اي عديهين حير كان وحو فرصت سين ايا بلشادة يا سياسين تا سوماليات ان اي اوتر تمان ورؤية حزبية سياسة دير ولو سمي هي وغنى ترتمان لما ان هي لها الله دورته هي ركا كانت دوان الدولدة مدن ايا لي مروين حلما نظر شرفت له وحان سي جود اذن كجم هاد علينا يا ان سحنت لما ان صدح الهندي سحيرات لا حريره ارمها دور شوي قدالك وقالها وسيرد وسوقد بيان قال يا شباب رمان كبش اغوستو لباتن يا أفر أنسحنت صدح هذا حير وحي كوا كمين إيسا حكومة دا إيو قدقة مدح بناني دور شوي كقرنك إيو سهدمها إن أي دلك كقب صوته دور شقود أو هير الكادو كلا دوانيه إيادا أول راعي أيوه. لقونا نقما إيو صدح هذا حير إيه آد أنسحسان إيو تستور كدلك أنسحنت صدح هذا حير waxa kala oo ay meesha ka saareysa go'aannada siyaasadeed ee doorashooyinka dadban iyo guddi ama xeer kasta ee doorashooyinka ee dalka ka jiray oo aan ka ahayn xeerkan guddiga doorashooyinka qaranka iyo sohdimaha shir gudoonka labada aqal xildhibaanada iyo sanatarada baarlamaanka sharafta leh iyo guddiga wadajirka ku meel gaarka ah ee labada aqal ugu dambayn waxaan mar kale halkaan idin kaga mahadcelinayaa sida aad u gudateen waajibaadkiina dastuuriga ah uguna ansixiseen dhammaan hindisa sharciyeedyadii doorashooyinka dalka xeerkani waxa ay suuragelinayaa xeerkani xeerarkani inay dalka ka qabsoonto doorashooyin toos ah 15 sano kadib si waafaqsan dastuurka iyo xeerarka la xiriira arrimaha doorashooyinka ee aad halkan ku ansixiseen aadi aad baan mar labaad iyo mar saddexaad ba idin kugu mahad celinayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wasiirka aadi aad u mahadsan yahay ilbaanadii sanatarada sharafta leh waad ogtihiin halkii bil aan ugu deegnay qaranka inaan u ansixino xeerarka muhiimka ah dalka horseedaysa dowladnimada deganaashaha dowladnimada iyo dimuqraadiyadda waxaa noo harsan saddex heer waa ku guuleysanay waxaa noo haray guddigii fulin lahaa haddaan guddiga lagu darin heerkii wuxuu iska noqonayaa qoraal intii la qoray meel iska dhigay guddigii aanoo harsan hal la dulqaato
مات بش ولا باتني سدح بش ينتظر معلومة كهرسن سدح وقت أخسي عبد ممكن تداري دونا إن شاء الله من لورسو قد بيو قد ديغاس إلا قد ديغ أن كان صحيح كان صحيح قوش مات ميسترنا معلومة هلال دلقاتو وان قد ديغين وان سوغي نمركا قد ديغاس نغا قد بو واجبات دستوري أبان قد ني آدي آدي مهم وا مركا وامحسن تهين ما انتفدقان إيوان وحيرين هاي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.